yara school manager-na dad kana school manager-in een saaco jidan hadda waxa weey qaybta hoose oo taas waa aragtaan hadda waxaan daynaa qaybta kore qaybta kore waa sidoo kale waa cilmo saaco jidan oo taas wax taagan male Somalia OG original gangster MMT big boys bella bella mafia abadigo wilka wilka arsagani خالد نورا جان بحر بانا اي رير عادي كل دولار حق الانسان اي نور جام ابو هم اسكتن ويا دبرو سمش عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته اصحاب تقاليك سونو قد مركلو فيديو كلو عصوب اصحاب تيد عمران مبارون حن لينا واحد انتاني وعنا اصحاب تقالي ساو جي دامان تو حن جوغا بيرتا نعم باك حافظة طبعا ماشي وحيان جرتي ميل فبوح فربان تدخل بوح دافين جرين او لونا سنجري او لوغ عسب حسين جري تدك كليا حنا وكسعون جرين تدك عاف مادر وكورت جرين ما شاء الله ما أنت كل جي وسوء هذه نوح لسه أصحابتي ماله أصحابتي كل إيجار ما أنت كل جي وسكسب بحي ساسي تاو حنج على ستين أصحابتي بسوق بيو أم فيديو قروح بدن أنك صوت دياريو لكن ساسي تاو حلا صوت دياري مجرد تبرت أنا كل جي رح أرد داي أفرك الوقف سأو جدا وعلو إن عيد دم وكوارك تان إن هالكاس وحيد تاجن نينك بيرت سكورت كا كها وش من كم سكورت كأما إلى عليها سأو تقانين وكاس مش تاجن أنت أنا كل جي سعدو أنت هالكاس قفوا جينس إلى صوت بيرت وحكسو قلنا هذا شن قفوا كله مركز حاد خالق اه عوي واحد سوق كل حريتك يا مدرك كل فريسين وعور كورونا فيروس كا حتى سعرك تان ماسكي وفرنيا لكن لما أقول ماسكي إنه فرنادو أما أنا ماسكي فرنيا سعره بس واحد جالس تين فيديو سوق بس حبتي دخالقة إن هذا نوع حنكسي قد من بيرتا أنت لا أكيد تدك سوق دافين جرين إمبلي لفريسين جري مركز إن شاء الله سكسون قدون أكسن إسلا سعد دون أكسن أصحاب خالق أه سوق جدا مشن ومشي كعيارين لجرون كا خيبتهم كعياري تصحاب دوتن كسكلا qaybtan anaga ku ciyaari jirnay saa u jeedaan hal qof beerta lagu weynaa ninkaas asan sidoo kale qaybtan anaga iska leen weyn qaybtan local kaas kale ha oodanka wili waxaanu dhimaan qaybo kale fara badan oo aan tigi jirnay wax xuduud jaani asxaabteeda iyo qayb sibir lagu galo saa u jeedaan meeshan in badan video badan waa ku aragtaan amalina maanta cid laba kaba aragtaan hadii oo maxal lahay iskuurka ay arkana iskuurka si cad u arkuu u yareeya wuxuu yiri maskaada xiro tigal waxa duus iska daa laakiin waa ka sii jeesinaya madam loo isku ogolaan mask la'aan ama meeshan socoto waddanka in looma ogolaan mask la'aan socoto haddii mask aan lagu arko waa fine 10,000 iyo deportation isku ka xugo waa lagu diraa lacag laga qaaday marka waxaas dhan waxaan umreen asxaabta idinka dabtiin waaye inaan video ku raaxdo inuu soo gudbino maasha allah saa u jeedaan hadda qaybtan waxaan taagnaa weli garoonkan taagnaa qaybta ibni ciisan ku ciyaari jirnay qaybtan waa qaybta localka anaga qaybtaas aan leenahay maxaa la haween marka saa u aragtaan beerta talaabo loo saddex loo soo galaa waa aragtaan ba waxaan moodaa ani kan joogi doona laakiin dadaal soo batay xaggaasna waa laysii ordaya saa aragtaan marka maasha allah waa sii soconaynaa halkan waxaan ku mari jirnay baskiil laakiin maanta lug clear ku maraayo iyo shambiraan aragtaan waa beerta waa cidlo beertan saa cidlo ma ahaan jirin waa la fara badnaan jiray meeshan nafis isku meeli jirin maqri makal dareera irdka isku diri jiray cariiri ahaan jirtay salaadaha dadka way kaga tagi jireen qaarkood si laisku subaxo ama si laisku maxaa la lahay laisku sugo albaabka laiskaga sugo haddana saa u jeedaan waa aragtaan waa cidlo أنت قف أو معناها الله ما له إن عرير وإيه بنا يمشي عن صعد يوحس لها شنبري حتى ما أنتوا يدبال تيجا ما أنت بالدقنا شنبري كujan تركوا شنبري جانس لم يصير جرم لكن ما أنت جانس هيلن أوكي ما شاء الله قبت أنت صنقوا حيرنا قبت قراءة أنا أصحاب تقالي أسكونا قد ونكس خالي قا هاتوا حنتينا قبت قراءة يعني أصحاب تي أسكو ما نجرني تفربان ولا نير أسكو ما نجرني إذا تكرنا أسكو ما نجرين إن سواء جدا هاتوا حاوي قبت هوسة وتهاس وأركتان هاتوا حنتينا قبت قراءة qaybt karno waa sidoo kale waa cidlo saa u jeedaan waa taas wax taagan male ani bisa dhex taagan wallaahi waxaan isdhihi karaa dee cudurka dad badan buu kala xareeyey laakiin insha allah video kale xoga kan ku xiga next videoga waxaan ka dhigi doonaa insha allah si u buuxin arktoontaan hadda waa cidlo aniga bisa hadda dhex socda laakiin hadhow makan next video inii soo doon insha allah arktoon dadka ay garan mari doonaan isay suuq noqon doonto meeshan sida suuqo kale isay soo buuxsimi doonta marka la fasaxo kulli waa la fasaxi rabaa waxyar nooga haray week bisa nooga haray in beerta si fiican loo furo dadka imaadaan haddana waxaa u jeedin in aan kaliya ah laakiin waxaan doontiin mar la soo badan doono oo dadka markaan duwaayo labo dhinac ay kala marayaan saa u jeedaan waa aragtaa waa cidlo waxaa dhinac iga ka ah masaajidkii aan ku tukanayno kaas waa aragtaa masaajidkii aan ku tukanayno waa kaas xaafada haddana waxaan isku diyaarinaynaa macnaha inaan hoos u degno oo aan hoos sii socono asxaabta khaaliga muuqaalkana waan soo gabagabayn doonaa insha allah muuqaalka ma sii dhalaanayno oo intan aan kasoo dhigi doonaa marka asxaabta khaaliga ah waxaan rajaynayaa inay meelba joogtaan caafimaad iyo cimri dheer insha allah iyo cibaadasan insha allah kulli isku soo duceyno cudurkan meelaha wadankooda bixiyo dadkooda bixiyo wadamada joogankooda bixiyo wadamada muslimiinta ah iyo inta xanuunsan inta maxaa ladhahay cudurku ahay in ilaahay ka caafiyo intaasaa muhiim ah marka muhiimadeeda maanta waxay ahayd inaan beerta in sicidlo tahay asxaabta khaali waana aragtaan
wax xof ayag maray xitaa ma laha laakiin meshan waxaan jirtay markaa wax la duubay xitaa la maqli jirin inaan mikrofoon soo qaadin ahaan jirtay laakiin hadda waxa waaye caadi codka si fiican iisoo gaarayaa saa u jeedo waxa weeye dhibka waxa keenayna waxa weeye dadka waa kala yareeyey dadka waa la kala yareeyey haddana waxaan taaganahay qaybta hoose oon si degdegayna hoos aan u sii soconnaa cabdikhaaliga muuqaalkan muuqaal leeg intaan ku kulmayno waxaan igtaynaa sidaas iyo nabadgelyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.